مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسبيح عبدي اهنا مرشح مدحوينه اي حسبك التلاضة هاي اي كلمية ايا فقارها مقالة دي كبيلي كاقا قيب قلي اولوها مالن تلاباد اي حسبك الولي هاي صوبادقيتا لولا توسك تاقيرياشيسا اي كوة جهان دورشادة صدح التبانك بيشن جمهوريه سومالي لان كاقب سوميسا dadweynaha reer gabeeley ayaa gelin dambe isku soo baxay muujinta cududooda taageere ay ku garab istaageen xisbiga kulmiye muddo dheerna ay ku soo garab taagnaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi Ahna murashax madaxweyne ee xisbiga kulmiye ayaa u mahadceliye shacabiga reer gabeeley ee cududooda taageere soo bandhigay laakiin saaka hagaa dumar iyo carruur salaadii fatrigii markaa joogteen يا سعد الله مخربية سو ما يدان سفر مولين سو ما يدان ده عود كنا يا مركوب سلطان سو ما يدان سو نوين اللي يدي كون على وحقب تون اللي يدي قلنا يا قبل أي واسطة تبغى ما تسيتي وادا بير عافي ما وادت كيو اسكن بدأ مال والبلا ساس وكراي هرجيسا أنا وما تعال كن قبل إذا أرو ما يو عود السيا وتاسع عبد كنت هاي مدلع وسعودي وروح سيدي أرد هذا الشيء يا جه يا جهات كان يقول الشيء يا عرفوا تدور كان مسلم يا وياه كان يعرف وراه إن موجزير إن عد كين وكل يا هاي شك كما قبله أدو كل من أول يا هاي كل مية وحلا مدورنا يا وحلا ذلك مسوا قال ذلك المركي وخشري دبعت هذا وين دبعت دبعت يا أدرك سوا قال oo farabadan baa laga yaabaa caruurtooda inay maanta taageertay mudani hadday nool yihiin aabbayaashood intooda badan may taageereen markay dhaqankiisa la eego mudani dadka hoggaaminaya shacabka mudani intiisa badan isku dareen baynu nahay qaxootigeenu soo wada marray halyalkii baynu soo wada galnay laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo soomaaliland aan ogeyn oo ah dad aan waayaha u joogin mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dul istaagay qofka qulgooya ee kibir ku gooya ee meydka si xun ula dhaqmaa dee aakhiro iyo ifkan xuriya iyo qisaasi salmaryaro aakhirena ilaahay muka jaaysiinaya 13 August buurta gacan libaax buurta ciidan amniga oo socota ciidankii xisbiga mudane uu geeyay madaxdiisu oo marag madoona waa kii ku dhiiriyay inay laayaan oo jigooyowga ciidanka qaalka ee booliiska weliba ciidanka kawasaga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya waa nimankii u galay jigooyada toban ku dilay maydkii cagaha madaxda ka saaray 17 ku dhaawacay shalay markii nimankaa la aasayay waa dee aaniba ku celinaya oo taagnaanaya oo dhammaanteen waa joogalo ah weedaasi maxay ahayd dadka qaranka u dhintay ee qaranka daafacayay ninka dilay ee u baleeray waajibkiisu waxa weeye inaynu marino qisaasta diinta islaamku u qortay 17 dhaawacyo waa la mid wadare wuu ogyahay inaanay odayaal ka socoreynin ciidanka qaranka ee la laayay koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa fogaaraha magaalada Gabeel ay kala hadlay dadkii isku soo baxay murashax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye maxamuud xasan saad saajin hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta siyaasiyiin gudoomiyaha ololaha ee gobolka Gabeel maayirka degmada Gabeel iyo madaxda dhaqanka oo ku dheeraaday in gobolkani uu aasaas u yahay taageerada xoogan ee kulmiye uu ku leeyahay deegaanada kala duwan ee dalka muddo dheerna ay dadka reer Gabeel taageersanayeen xisbiga kulmiye gobolka cagaaran waxa weeriyaan mar alla markaan diini barno sidaad ooga farxiseen allah idinkala idinka farxiye waxaad iyo jeer idisoo mara ballaba iyo aan moogtahay garan waaye gooda balla kaa qaadaysi waa qoodii gobolka cagaaran tuulada garbahaar ee ku tilmaantay markay arrintaasi ku soo noqotay haddana waxay yidhaahdeen gobolka Gabeeley waana sixinaynaa haddaan golaha wasiirada nahay waxa weeyaan waa gudbinay waana sixiya baan nidhi golihiiba way fadhiisan waayeen bal beeta intaa leeg eega
waynu ognahay xisbiga kulmiye halka uu maanta ka taagan yahay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo raadinta ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland walaalayaal waxaynu ognaho kale madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo dhalinyar ah isagoo shabaab ah inuu ka doortay in dalkiisa iyo dadkiisaba ay dad shisheeye ay xumaan iyo xiqdi iyo nacayb iyo gumeysi ay ku maamulaan waxaanu leenahay hambalyo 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 maanta waad ismuujiseen shalay waad ismuujiseen waxaad caddayseen waxaad tihiin berri toolana cod baad isku muujin doontaan aad iyo aad baanu caruur iyo cirooliyo odayaalba idiin salaamanaa waanu idinka mahad celinaa si aad qarankiina ugu feegijigan tihiin sidaad ugu baraarugsan tihiin qarankiina iyo kolba xaalad uu ku sugan yahay waxaynu u baahannahay 88,900 cod ee aad u diyaariseen xisbiga kulmiye inaanu hal cod inaga khasaarin ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka cagaaran reer Gabiley aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiican ee aad u muujiseen rabitaankiina doonistiina inaad cod ka siisaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi walaalayaal waxaan isu diyaarinaynaa 13 November oo ah maalintii doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada iyo ururada aynu u tartamano oo aynu doonano musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaan ugu doorano iyo musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka iyo sidoo kale xisbiga kulmiyeen sidii aad u qaylinayseen eed lahayd Muuse marka la soo noqo samada ayay gashay samada ayay gashay waana la aqbalay inuu mar dambe soo noqonayo taasi ku biicaba soo saamaaha mudana madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Gabiley oo ku diyaara sidaad arkayso ayuu codku ruubahayaa isku duubnida aad arkayso waxaa muujiseen oo taariikhda geli doonta maalintii labaad cidna loo sheegi maayo nin ragii waa garanayaa naas loo sheegi maayo Muusena waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi Muusow karigu kaalmee karigu waxaad ku hataa kadeed male galla dukaama guurta goornaba eegeyga ku aho gurool jira baan leenahay allahu akbar ilaahay isha idinka duwo isha cadowga allaha idinka duwo reer Gabiley isha cadowga allaha ka duwo soomaalilandna allaha ka duwo madaxweynaha iyo cidda la socotana allaha ka duwo guul iyo gobonnima ilaahay ka baryanay allahay nasiiyo soomaaliland ha guulaysato kulmiye ha guulaysto ha guulaysto madaxweyneheennu ha guulaysto soomaaliland ha guulaysato cadowgeeduna ha dhaco reer Gabiley ha guulaystaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenku ha guulaystaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan ku soo dhoweynaynaa caasimadii gobolka cagaaran